wakaaladda biyaha Hargeysa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo shirkadda Cocoa Africa Foundation ay ku shaacinaysay inay qayb ka qaadan doonto mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa. Mashruucan oo ay ku bixi doonto $5 milyan, waxaa halkaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka biyaha, wasiirka qorsheynta, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, xildhibaano iyo xubno kala duwan, iyo hay-adaha inta badan kala shaqeeya wakaaladda biyaha dhinaca biyaha. Intay munaasabaddaas socotay, waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo la xidhiidha mashruucan iyo faa'iidada uu yeelan doono magaalada Hargeysa. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarad, oo faahfaahin ka bixiyey mashruucan. Waxaanu yidhi, waxaan kala fadhinaa barbilowga mashruuc ballaaran oo ka mid ah mashaariicda biyo ballaarinta caasimadda. Mashruucan oo lagu qodaray ku dhawaad $5 milyan ay maalgelinayso Cocoa Africa Foundation, fulinteedana ay yeelan doonaa sida jira hay-adda Terri Solidali oo nagula jooga Mr. Maurizio iyo wakaaladda biyaha Hargeysa. Maanta waxaan ku saxay doonaa wax lagaa commitment letter oo ah inaan kalsooni buuxda siino Cocoa Africa Foundation oo maalgelinaysa mashruucan. Dowladda Soomaaliland ay ka go'an tahay inaan mashruucan si buuxda u hirgalo. Isaguna dhankiisa waxaa halkaas ka hadlay Mustafa Cismaan Geele oo ka socday shirkadda SBI Coca-Cola oo ka warbixiyey mashruucan iyo siduu fuli doono, isagoo sheegay in qaybo ka mid ah caasimadda Hargeysa ay soo gaarsiin doonaan biyo ballaarintaasi. Degmooyinka kala duwan ay gaarsiin doonaana waxaa ka mid ah Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Ibraahim Kaadbuur. Mashruucan oo intiisa badan la xidhiidha biyo gelin, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi, mashruuc ballaaran oo biyo ballaarinta Hargeysa ka mid noqonaya, sida uga mid noqonayaana waxa weeye qaybaha aanay biyuhu gaarayn mashaariicdan hadda gacanta lagu hayo. Qaybo badan oo magaalada ka mid ah ayay daboolayaan, laakiin waxaa hadhay ama hadhaya qaybo fara badan oo wakaaladda biyuhu iyo dowladda Soomaaliland baanay awood u haynin inay gaarsiiyaan. Oo ay ka mid yihiin xaafadaha Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, iyo qaybo ka mid ah xaafadda Ibraahim Kaadbuur. Mashruucan markaa Coca-Cola ay ka qayb qaadanayso waa sidaa la sheegay $5 milyan buu ku dhadhow yahay. Facekiisii horena wuu noo dhammaaday. Iyaguna waxaa halkaas ka hadlay wasiiradii kala duwanaa ee ku sugnaa goobtaasi. Maareeyaha iyo annagu wada shaqeyn, sidaad uu aragtaa meel walba wada shaqeyn fiican baanu abuurnay oo aanu ku gaarsiin karno meel kasta, especially Hargeysa. Mashruucada ka socda biyo ballaarinta aad baan uga qayb gelaynaa, waadaaragtaa meel kasta waan wada soconaa. Aad baan ugu faraxsanahay wixii walaalaheen iyo dadka soo reer Soomaaliland eegaya, especially reer Hargeysa, inaanu aada ugu gurmanno oo bilbilyaha aanu ka mid dhadhalino. Meel fiican bayna maraysaa. Biyuhu waxay ka mid yihiin nolosha. Kow bay ka yihiin qaybta ay maanta ka hirgelinayaan ee distribution-ka ay ku samaynayaan buurta la odhan jiray Gantaala. Dusheeda ayay ka sameyn barkada ay ka sameyn doonay weyn ayay ka farcamayaan baybabkan ay ka qaadayaan Coca-Cola oo ay distribution-kooda ka bilaabayaan. Lacagta intaa lagna ay gelinayaan. Waxaan halkan u leeyahay mahadnaq ka sakow hadday tahay wakaaladda biyaha iyo hadday tahay SBI baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloon iyaga halkan ku wargelinayaa in dadweynaha baybiskaas waxay mari doonaan guryaha qaar, dhinacyadooda waa la qodi doonaa, waxay ka tallaabi doonaan xataa meelaha laamiyada wadana nooc kale way ka tallaabi doonaan. Waxaan doonayaa inay dadkeennu had iyo jeer dhul baa laga raacay inay soo dhaweeyaan dadweynaha xaafaddu. Waxaanu ballan qaadaynaa annaguna xukuumad ahaan inaanu fulin doono mas-uuliyadda inta nagaga beegan. Warqadanna waa saxeexaynaa ballanqaadka ah sida uu wasiirka qorsheyntu yidhi. Bulshada Soomaaliland waxaa noogu baaqaynaa in ay la shaqeeyaan muxuu ahaayey wakaaladda biyaha iyo hay-adaha dowladda ee ku hawlan, ee garab siinaya, ee ku hawlan mashruuca biyo gelinta iyo biyo ballaarinta. Wax badan baa inagaga soo bayrayo, meelo badan baa beebabkaasi mari doonaano. Dee iminka dhul badan baanu xalinay oo beebabkan dhulkan soo marinayay. Beebkii hore wuxuu yaalay hab aan toosnayn, kan iminka cusub waxaa loo soo geliyay hab toosan. Beeraha badan oo dad muwaadiniin leeyihiin oonkii hore marin ayuu maray. Waa u mahadnaqaynaa dadka muwaadiniinta ee tanaasulka sameeyey. Waxaan kale oo bulshada magaalada gudaheeda ku dhiirigelinaynaa, magaalada gudaheeda sistemka biyo gelintu dhul badan bay jeeri doonaan,
لجيحيا واللي قد ذلك إن بتباديو هانتيدا نجحا لكن سكة استوى بدنته وحي كوي ماذا إنه يدل قاطان إسمان أحمد إسمان ستار تي في هرقيسا.